لد آد و قیم بدن رنتی و حفل و مارنتی آن حرید قاضنی کوزلولیا و مالن رنتی آن لهلمام کرینین و مالن آد و قیم بدن و مالن رنتی آن این تانی این کب بدن اینه مارتیس کوی میدان اد بالدگان مدن و مالن آد و شرف بدن رنتی و مالنتی آن کحرونی گومیستی وقتی گاز جری 1960 انگلیسی رنتی مالنتان داد با اوسا دنتی داد با نفت و ذکوایی داد با مال کو ذکوایی داد با عروت و ذکوایی و صدق حیط من که SYL رنتی مانتی قبیل مدن مانتی آن کن علاوه نداد کی نهار سری آن که نیواد سامرک مانتی و مانتا سعود بالدگینا و مانتی کودلولیه. وحنا با اولن این آن امت علیو دمان امت سامالیه میل به دیون کجوجان مهدام مانتی حفل دی کودلولی تایلود بالدگیه. و آن امت علی نیا الهی نابورتی. الحمدلله مانتی میشن سوکای کهانی. ایام مهادس کله. و حالا آن امت علی نیا دمان dan yar dii xafladan soo abaabushay Somali Youth of Louisville gabdhay weelal ba oo waqtigooda runtii galiyay in ay maanta xafladan ay suurtagaliyaan in la soo yimaado waxa kale umad culinaya dhamaan marti sharaf ka nooga timid isteedada kala duwan sida Columbus Ohio fanaaniinta runtii abwaaniinta midnimo pan oo runtii gudoomiye ka yahay aadan shimralize iyo akhyaarta kale oo la socoto dhamaantood baad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama maanta xafladda aan kala soo qayb qaateen waxa kale oo mahadcelinaynaa TV-ga SNTV Somali National TV oo asna runtii mar walba u taagan u shaqeynta umada Soomaaliyeed mar walba oo naga qayb qaata xafladahan walaashan wariye deeqsoona ارنتی مرل با میشان نوس مرت با قطع آقای قبلا تحفل دهن ایدر آمد علی ندمان و حکل آمد علی نه کسق قبلا شریر کنتیاکی لوفل ارنتی حفل دهن کسق قبلا ایگان آمد علی ندمان تین این تاس کدیب و حرف ان شالله برنامش کنون نوبل آوده ولو حرف ان شالله مدام مدت مسلمین آن نهای این قرآن کریم که دور کلمه داد آن قرآن کفر نه حفل ده ان شالله و حالا آخرین دانا شه حسن إن شاء الله تعالى شعصاً تفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم
Assalamu alaykum dhamaan kasoo qayb galayaasha xafladan maanta. Waa idin salaamay, waxaan idin ku salaamayaa salaanta 114. Xafladan waxay tahay waxaan u sheegay walaalkeena Cabdi Aziz Muhammad waa mahsan yahay sida sharafta leh oo noo furay. Dhamaantiina waa mahsantihiin kasoo qayb galayaashina waxaan meeshan fadhiyaan odayaasheena dhalinyaradeena hooyooyinkeena iyo dhamaan dhalinyarada magaalada oo dhan ayaa wada fadhiyaan marka waa mahsantihiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada Abdul Sudwayn waxaan soo kale rabaa inaan ugu mahadceliyo walaalaheena nagala soo qayb galay xafladan xaqiiqdiina safar dheer u soo galay in ay eventdan ay yimaadaan nagalana soo qayb qaataan marka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa warbaahinta iyo fanaaniinteena oo halkan caawa nagala soo qayb galay sida khaasatan TV qaranka Soomaaliya walaasheena deeqo oo mar walba ay noo timaado Columbus waxaan noo imaato ayadoo u adeegaysa bulshadeeda iyo dhamaan ummada Soomaalida iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Frank Win iyo dhamaan kooxdiisa Minimo Ban iyo sidoo kale waxaan soo kale u mahadcelinayaa TV-ga Southwest codka shacabka Koonfur Galbeed oo dhalinyaradiina ayagana reer Columbus ah saldhigooda u yahay oo ayagan halkan caawin naga la soo qayb galeen si ay minaha xafladan nala wadaagaan dabaaldegga 1 Luulyo oo maanta aan qabanayno bisha ay tahay 15ka 15ka bishan July maadaama ay ahayd waxa badan iska jireen inoo suurto weeyday maalintii kooda anagoo codsi badan oo community ka yimid daraadeeda aan u go'ansanay in maanta aan qabanno oo bisha ay tahay 15kii bisha inkastoo ay kaga feenad aan qabanno maalintii koodeed marka dhamaan warbaahinta fanaaniinta nagala soo qayb galeen xafladan caawa dhamaantood way mahadsan yihiin iyo sidoo kale fanaankeena magaalada Louisville Khadar Kambala loo yaqaan asagana asagana sidoo kale minaha mar walbana xafladaha iyo wixii fanaaniinta aan noo qabto sada badan marka xafladaha community-ga ijaariyada aan qaban jirnay waligeed minaha fanaankeena Khadar umbaano daadin jiray noona wada jiray laakiin event-idan oo si badan kadib waxaan go'aansanay inaan azino fanaaniinta kale ee Soomaalida ee gobolada Mareykanka joogan marka walaalkeena iyo kooxdiisa ayaanu yimaadeen dhamaantoodan aad ay u mahadsan yihiin waxa sidoo kale aan idin kaga raali gelinayaa kana u dardaarnayna xafladan saacadii aan u qorsheynay inay bilaabato ay noo suurto weeyday oo waqti leed ah ay xafladii inoo bilaabatay marka waalidiintii dhan baa fadhiyaan dhamaan dhalinyaradii maamooyinkii waqti badan baa idin ka qaadanay kana raali noqda aadna ugu mahadsantihiin samirkeena iyo dulqaadka aad muujiseen oo taasi oo tusinaysa Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo jacayl aad u qabtaan inaad ka qayb qaadataan xafladan loo dabaaldegayo maalintii aan xurriyadda aan qaadanay adanahay Soomaali marka ayadoo ay tahay sanad guuridii 17-aad sanadkan 2017-ka maanta aan u dabaaldegayna insha Allah marka aad u mahadsantihiin waan ku mahadsantihiin samirkeena iyo dulqaadka intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadeliyo qabanqaabiyaasha event-idan ururka dhalinyarada Soomaali Youth of Louisville oo xaqiiqdii dadaalo badan ay geliyeen waqti badanna ay geliyeen event-idan sidii ay ku suurtoobi lahayd ee qaabkii ay ku qabsoomi lahayd sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaalida ee degan gobolka Kentucky dhiirigelinta iyo taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca walba ah markasta ay nala garab taagan yihiin waqti walba aan go'aansano inaan xafladii waxyaabo aan qabano marka dhammaan ganacsatada odayaasha dhalinyarada maamooyinka kulligooda bamenaha way ku mahadsan yihiin arrintayda waan idin kaga mahadcelinaynaa waxaan sii rajaynaynaa insha Allah wada shaqeynta annaga iyo dhammaan bulshada community-ga naga dhexiso inay sii xoogaysato siina jirto sanadaha soo socda haddii la gaarsiiyo
maanta meesha aan taaganahay emailka fiican inaan tagno wada shaqeynta maanta aad qiimaha u badan oo maanta minaha aan wada shaqeyneyno ay muuqato inaan sii wada laba jibaarno inay sii socoto. Marka sidoo kale waxaan salaam guud aan u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasoo ii joogto, dhammaan intii dhimatay Allah u raxmado, xurriyadeenana minaha iisaan madax banaani aan ku helleheen usoo dagaalantay una soo dhinteen jannada firdiws Allah ka waraabi aleena iyagana waa u duceynaynaa. Iyo dhammaan waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda Soomaalida meel kasoo ii joogto. Waa ognahay waddankeen marxalad kala duwan buu soo maray, laakiin waxaa la dhihi karaa isteeji kala duwan baa soo martay. Marka waxaa umaleynayaa madaxda aan leenahay kuligooda minaha caqabada ay jiraan bay isku kala wareejinayeen, samir iyo dulqaad badan bay soo muujiyaan. Xaqiiqdiina waxay mudan yihiin sharaf iyo karaama iyo inaan ugu mahadcelinno good leadershipka ay minaha ay muujinayaan. Marka waa ognahay leadershipka ma sahlana qof kasta oo mas-uul ama mas-uuliyad soo qaadayna dhaliil badan buu leeyahay. Waan dhaliilaa dhaliishina hadii waa loo baahan yahay, hadii markasta la is-amaano oo la dhaho ama kooxdaas ama dowladdaas ama ururkaas waxa biiratay qalad ay sameeyaan ma jirto, way wanaagsan yihiin maalin kasta hadii la guro loo sacabtumo. Qalad haduu jiro ay ku socdaan ma ogaan karaan, laakiin waxyaabaha oo weakness ah in ama qof kastoo mas-uul ah in loo sheego way banaan tahay, ween arrin loo baahan yahay. Laakiin waxyaabaha daran waxay tahay in minaha negative oo problem iyo rajo xumo keeni karo in ummada loo sheego, taasaa daran. Marka in laakiin wixii qaldan in la toosiyo muhiim waaye, qof kastoo mas-uul ah in la xisaabtamana waa arrin meesha ay ku jirto. Marka insha Allah haduu la yiraahdo taasna waxa way waxaan leenahay madaxdeen ku hadda mas-uuliyiinta ah iyo kuwii horey u ahaana waxaan leenahay shacabkeena u dulqaata. Maanta qofkii hadda dal burburay aqabada badan ay hortaagan tahay, marna civil war soo maray, war lordisna soo maray, haddana xilli argagixiso ay challenge argagixiso ay dad ay kula jirto la joogo ma sahlan xaqiiqdii minaha. Marka waxayna mudan yihiin in loogana mahadeliyo lana shaqeeyo. Marka haddaysan ummadda Soomaaliyeed meel kasoo ii joogto aanan isku duubnayn dowladdii iyo mas-uuliyiintii iyo dhinac walba leh haddaanan lala shaqeynaynin, haddii hadafka aan leenahay ma gaari karno. Marka laakiin haddii mas-uuliyiinta xilka iyo mas-uuliyadda ay haystaan, haddii aan ku xushmadeyno aan tusno inaan diyaar u lanahay inaan la shaqeyno haddaanahay shacabka Soomaaliyeed. Marka muhiim bay tahay hadafka la leeyahayna waa la gaarayaa. Dee nabad iyo kala dambeynta waddankeena aan ka rajeynaynin way suurtoobaysaa, waan la arkayaa. Waxaan la socotiin in marba wajiyo cusub waddankeena uu galaayo. Hadda maalin hore arkay Sheekh Baruud baa madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu waxa loo xilsaaray. Hadda ka hor buu wuxuu aruurinayay minaha abaarihii baana waddanka ka jirtay, baa lacag buu aruurinayay. Annaga haddaanahay Soomaalida community halkan joogto, hay-adaha waddanka caawinayeen lacag badan baan iska aruurinay, waan u dirnay. Maasha Allah waana loo soo tabinayay, waana loo soo sheegayay lacagtii ummaddii si fiican bay u gaaraysay. Sheekh Baruud iyo intii la shaqeynaysayna lacagihii meelaha adduunka dhan loogu kala diray oo Soomaalida jaaliyadaha gudaha joogo wixii loo wada dirayayna maasha Allah si fiican bay ummaddii u gaarsiiyeen. Maasha Allah waan alxamdulillah Ilaahay mahadiisa dad badan bayna badbaadisay. Tii ayda ahayd markii la arkay lagu guuleystay, walow waddankeena weli ay baahi iyo abaare iyo waxyaabo badan weli ay ka jiraan, ayaa haddana madaxdu waxay go'aansadeen in loo xilsaaro inuu dhaqaale u aruuriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, lacagtaas inuu aruuriyo si waddanka meenaha ciidankiisa oo kala daadsan in si loo dhiso. Marka arintayda ahayn waxaan leenahay arrin fiican waaye xaqiiqdiina meenaha in madaxdeenna ay sameyso
arinta ay idaahay inuu xusaarto shaqas aad baan u soo dhaweynayna dhamaan ummada Soomaaliyeena waxaan u baaqayna in ay garab istaagaan waa ognahay dadkeena Soomaaliyeed waa dad aad deeqsi ah markaas isu gargaaro marka taas waxaan rabnaa insha Allah haddii la yiraahdo ostiga madaxda ay soo jeedisay in la garab istaago insha Allah haddii la yiraahdo gacan laga geysto taas shacabka meel kasto ay joogan Soomaalida ayaan u sheegayaa insha Allah haddii la yiraahdo wa anaga aan ka mid kanahay inaan ka qayb qaadan haddii la yiraahdo insha Allah madaxdan waxaan u sheegayaa ee heedaha caalamka iyo umada Soomaaliye meel kasto ay joogan waxa maqlaay gobolo Soomaali kamid ah in nalo soo sheegay in abaar daraadeeda ee gaajo ee dad ugu dhanteen adduunyada hadda la joogo caalamku way yartahay in meel ay abaar wadan dad dalkiisa joogo gudihiisa in abaar gaajo ay gaajo ay maanta dad ay u disho marka saad la socotaan warbaahinta waa dhageysanayseen idaacadaha waa arkayseen marka maanta waa nasiib xumo waan aad bay u fulxun tahay inaan maanta ama aragno ama nala soo sheego dad Soomaali ah wadankii joogan in gaajo ay disho marka insha Allah taasna waxaan leeyahay aan si wadno meel kasto aan joogno in la taakuleeyo dadka masaakiinta ah wixii la heli karo loo diro loo awoodo waa sameyn karnaa in la sameeyo insha Allah haddii la raado marka taasna halkaas aan ugu soo gabgabeynaa insha Allah haddii la raado dhamaantiina waa mahadsantiin sida khaaska ah my SWAED board members aad baa u mahadsantiin shaqada wanaagsan oo aad qabteen iyo dadaalka badan aad gelisay in badan xaqiiqdii ma soo koobi karo sida successful eventdan ay u dhacday iyo waqtiga badan la soo gelshay marka insha Allah dulaarado waa mahadsantiin aad baan idin salaamaa insha Allah assalaamu alaykum aad idin leeyahay waxaan rabaa insha Allah taala inaan u yeero musaaxareed baan rabaa inaan u yeero oo ka hadlayo insha Allah taala bal dadkii barriyada soo qaatay iyo bal wuxu ka xasuustay insha Allah taala musaaxareed aan la soo dhaweeyay magacaabidee leeso magacaabee aqoon ma lihi waa yaragna maahi balse daabaan ku jiraayo waxyaalaha waa jiraan waa walibana waxay ku jiraan YouTube ay ku jiraan waa walibana YouTube ay ku jiraan oo dhalinyaradu way ka warhaysaa wixii Soomaali soo madhay wixii xumaada iyo wixii fiicnaada xogogaal baa u wada tihiin anigu nin weyn baanahay ma habeenkii xornimada gaalanka la saaray Soomaaliya lix saac oo habeennimo la saaray lixdu waaba caadadeedoo lix saac oo habeennimo in calanka la xuso la saaro waa calaamadi ugu horreysay oo habeenkii ugu horreysay calanka si lix saac oo ma habeennimo la saaray xamar aan joogay oo waan joogay anigu habeenkaas alxamdulilah doomaali weyn oo isku duuban oo anta faraaruq lahayn oo fidmo lahayn baa ahayd xisbiyaal baa jiray xisbiyaashan kulli Soomaali bay ahayn mabda'a la isku diido hooga laakiin mabda'a waa laga simidaysnaa Soomaalinimada iyo xornimada iyo wadaninimada waa laga midaysnaa Soomaali waa ka midaysnayd kuwa maqan markaa maqlaa iyo kuwii markaa joogaba Soomaalidu jidbaysnayd soo xornimo u jidbaysnayd haddana wadaninimo u jidbaysnayd waxa jiray dagaaladii loo soo galay calanka waad ka waraysaan dhalinyaro Soomaaliya baa gashay oo isu taagtay cilmi ma lahayn aqoon weyn ma lahayn laakiin wadaniyad iyo niyad bay halkaa ku gaarsiiyeen annagu warkaan yaryarayn qabiilka waa la diiday Soomaali bay ahayd Soomaali kulub baa la dhihi yaa tahay Soomaali kulub baa la dhihi qabiilka xaggiisa lama jirin qabiilka fidmada waxaa keenay xisbiyaashii badnaa iyo isfurfurkii iyo fidmada halkaasay ka tahay waxa jira xornimada dad u dhintay baa jira rag la yaqaano magacyadu dhan yahay taariikhdu qorayso oo u dhintay baa jira rag iyo haweenba kuwa xabisyada ku dhalay baa jira oo haddeer ilmahoodii ku dhashay joogaan ayaa jira gabdhii dadkii ku dhashay xabisyada way nool yihiin way joogaan xornimada cayaar laguma helin meedin badan baa loo soo maray dhiig baa loo daadsay muwaafiqiyo wadajir baa lagu helay
أدنى واتاسو أدرية الحمد لله يدي بقى وحلقة حسايا ولقى جوجا تاريخ أني وانت أسان كذا هرايا وقت قعد الجوجا تكتدى يوتي ماذا وقبلي وتجي واتجي وانا كوريزا وعمان تيار دولة بدرتي دولة بدن بدر سامري دولة دين سامري نعيا بدن بيلهاين ودنيين بيلهاين خايمين بيلهاين هو دل كبير كده أنا يبي أجر وادك تيندين هو دل كينا كذان أبي أقول هذه أنا يبي أجر إلى هاي مهندس ما أنتي دولة دي دالة له دي دالة له أو ودني أوك أو ودني نبى كجده أو دل كي دل كلا تشن هاي أو هم هذه دي أي أي نوع دل تي إن الله شقينه أو لو دل الله أو عادي يا عارف بعينه قرر أنه أني وتعزاي ذي فرايا، ودنك الدولة ذاك جلا، وين أنت تاجرها؟ هل يهاب وين أنك تاجرها؟ وفي عن وين أتيرها؟ وعنا وين أنتينا؟ شعب كي كسره ذا، دولة ذي وشعب، دل قوة، دل كدل هذا، دل قوة صنعة، دل كي يدك يوي، دل كي يدك يوي، دولة ذا عظم غشان. وانت قالت هو حكومة يتلس هو مالك إنك إنو تال وادوك تهين دالك دابارو صومري دقالو صومري نمانان هدالة قدايا فيدنو ليالبو صومري إنو دالك إنو قيبك قادنا لوباية ننك سوء صومريا إنو قيبك قادنا لوباية أماري وادوك تهين العقبة اللوروري هادنا إذن كبا اللورورينا وانات كونت اللفورا أولاً إذا نورش هذاي، وين أيكون تم مجا عابن لفورا، وين لقوش ما لاق، وين مجا أنا لوسفيل، وين لو شقيا، أت وين عند أولاد دكتا غيره، تاسين تاسن كجارا يا، وحاول النوتال، دبنا على سوون نقض على كشرو، تاس واتاس، تنكلاتو، دل كأين جوجنو، وان كل يباني، أولاد بع جوجته، أولاد دوان تاجرت. وعمين كل افني وعوين ما كل افني وكم من نغني ودنين بين لنا هاي ما غيسا 60 سنه كمان لو لاقنا وين وعن وحمينا يا كم دونا اسكورين كان كانت وحوي دقنك الصوماليا دقنكني داد صومالينا داد مسلميننا مسلمكو هو لا يا دقن Somalina waxa dhaqan war wayna dhaqanka la doorin way wayna la isbedelin war wayna ilaalinna dhaqanka Soomaaliyeed iyo nolosha Soomaaliyeed iyo wax laga xishoon jiray wayna ka xishoonna wax laga xishoon jiray wayna ka xishoonna dhalinyaroy dhalinyaroy ana xeebaynina oo dalkii dadka oo gafina war dabeecada toosiya oo dhaqankiina toosiya oo diintiina toosiya oo ka bedela sida aan arkayo qaarkiin ku dhaqmayaan war iska bedela war dhaqanka si fiican u qaata war dhaqanka si fiican u qaata anigu intaanka waa biyay waa biyay haddii shirkan waa la sugayaa isku dhaqsaa laygu yiri raaliga hada hadaan gafsubiyay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عذر حس عذر حرد أدبو مهسي هاي وعرباينا نيشاقو وحير وحير هذا لوضعك غكار وحاسوق له نويمد مذنكة ترسن دولة فدرالية الصومالية ومجالة أن لدجن يا عوا حفلة مرتين أو وا حمزة كل بوا وتقانم باوم لين يا بالهرت الصعب يقولون سودوية حل دماغك دولة فدرالية الصومالية حمزة عاو نصيب أو يالني إن مذاح دولة كسرعة إن عاو حفلة النقلات السوق يبقى عطوا أتبعنا قوم علينا حلب إن شاء الله حفلة دي أنا ناسي صعندون تا وما سنتين عاو أن كل بوح على الله يا وحفلة الله جه يا ومانتي حرية عن قادني رنتي مل سوقه بكرة يعني وقت بدنا بقادنا ساعة ودان تلقى الله مركن إن شاء الله تعالى وحنو يريه وقاس
ugaas Yuusuf Muridi baa u yeeraya insha Allah ta'ala halayla soo dhaweeyo ugaas Muridi ugaas Yuusuf waa wada taqaanaan baa maleenaya saabka insha Allah ta'ala halayla soo dhaweeyo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Salaanta naga qaado culmaniya Hadii oo qof eeli qabta meesha ku jira iskii cafi awad Intii dhammaatay Ilaahay uu naxariisto Hata caaw intan meesha isku imaaday aad iyo aad ay u amaanayeen Ilaahay qeyrasiyo Ki guriga iska soo tagay ki dan lahay kulli dantiin waxa uu soo baabiseen xafladan sharafta leh Primo Luglio waxa la yiraahdaa July 1st af Ingiriis markii loo sheego annaga heer Italiyaani annay waqtigeen Italiyaani aan ku soo qaadan wixii aan ka sheekeyn lahay taariikhdii aan ka sheekeyn lahay oo dhan odayaashi aniga iga horeey oo horteed dhalnaayna ka sheekeyn aniga waa iga weyntiin marka horta dunyada sidii adiga uu nooshahay waxaad la kulmeen male nin waxa jira 150 sano noolay nin 150 sano noolay ka khibrad badan intii dhibaato iyo rafaad iyo la soo mari karo wala soo maray waqti waxaan soo marnay anaga kumiga maroodiga dad aad dhurux ku soo gaaray yar yar ka dhaxda ka boqsan ani kumiga maroodiga aan ku soo gaaray markii shilin lagu siiyo jeeb tuugana ku shubaysi waa la yeerinay waxa la dhahay wariyaha faqiir ma ay maleeynay haddana dollarkii wax tarila horta inuu ilaahay iimaanka naga qaadiyo ni sheega ilaahay iimaanka no soo noqo aniga hadii aanan u ogoleen walaalkay ishaar fiican inuu qaato oo aniga le aan rabo inaan BMW ku socdo saaxibkeygi walaalkeygi aan rabo inay gaari dameer iyo gaari gacan ay jiidaan ma soconays barki adduunka aniga ma leh ilaahay iskale ilaahay maamulka wato usigaana sidiis rabo wax u maamula qof walbana wixii loogu talagalay sela ki 8 saac shaqeeyo ki 14 saac shaqeeyo ki overtime ku engago wixii ilaahay u qoray la sala nin walba wixii ilaahay u qoray wara laakiin anaga bani aadan aanahayo meesha sa daran noogu fidsan dadkii dollarka waxa qaybsanaya baashiin la oo maalka dhanba agtooda yaalay waxaan leenahay ilaahay oo iimaanka usug dadkeena mucjisada igu weyn oo maanta aan la yaabanahay waxay tahay alxamdulillaah horta laba qofood oo ilaahay waxaas noo sahlay isbeerta ah heer magaal ah heer magaal macniisi waxaa la yiraahdaa qofka magaala ku dhashtay iskool la geeyay wax soo bartay isbitaal yaqaano kan baadiyahana waxa waay kan qurac hoostiis lagu dhalay isbitaalna haysanin geel hoostiis la ku koray waxaas fahmay male hadda soomaaliya lamadaas qeyb ay ku soo hirtay wixii hore dhan waa tagay heer baadiye iyo heer magaal waa waxay saashto heer baadiye qoryo isku dhagay ma rabo inaad ka fooqo ma og wixii loogu sheegay waa kasilaay dhiga laga noogan yahay farmaajo waa noogi ra-iisul wasaarahana waa noogi waana wadaan dadaalkoodii alxamdulillah hadalkoodiiaba dadka ku qaboobaay ilaahay amarkiisa dadkii warka waaweynay oona soo dhaafeen warkoodii si kasta hadii kuu qanciyaan ma ku qancisa qofkoon ogahay oo beentiisa badati camalle aad u arkay haddii fiirisid ilaahay khayr asii waanu dadaalay maxaa jiri jidka macawiska laiskaaga furnay macawis cuseeb ma qaadan kartid tuug waxaan arki jirnay markii tuug la dhaha kaaroray kan waa ku kiciha waxaas ku weydiiyaa doolarka iyo daabka usimaa kuu dhiibta meel ii dhig ma isku yiri usigaaba ku kaxaa joogs isku le wariya daabka iyo doolarka keen koo saas ahaa noo yimid alxamdulilah ilaahay waan mooti jidkaas suuqyadaas iyo xamar meel la mari jiray maal luuqa madaxa laga soo dhiibana ayaa jooga ma la jooga orda lagu gudbi jiray alxamdulilah hadda albaab walba nalka shidan lacagaa bannaanka lagu hayaa saasa ay u rasaysantahay lacagta maasha allah waa tagay dadaa ii sheegaama idin dhahay haddana waa socdaa hadii ilaahay raali ka naqdo ninkii meesha igu sugi lahay ninkii kalaba marka alxamdulilah maalinba maalinta kasii dambeysa waddankeena waa hagaagooya qalbigan ha la gashto dadka waxay u badan yihiin dadka da-doodii hadda kacaanka le ku soo indhafuri kacaanka markiis dhammaadii ka bacdi lay soo indhafuri dagaalada dad dhashteen iyo dad qaxootigii lagu dhalay iyo lay u badan dadka laakiin dadka soo gubtay waa og yihiin dhibaatada ay leedahay waddaninimada
patria la mia patria oo kulee talyaaniga aniga wadankayga wadankiis waa u dhimana annakana wadankeena inaan korkiis ku haarnam rabna khiimihii iyo sharaftii uu lahay wadanka aawe calanka markiis qofka hayay dagaal haddii lagu jiro xabada ku dhacay waa garguurina waa la istaagaa xabad kale ku dhacay calankaas oo jiifanaya oo diida keliya calanka naf maa ku jirto fiiri waxa uu u dhimanayo qofkaas aawe annaga intee naga marti u dhow wadan wada wadaninimadii aawe wadaninimadii heerbaadiya ku dheli hadda in la baro waayo wadaninimada macnihiisi qofka bani aadankana ogow wax walba ogyahay hadda diyaaradan aan la yaabeen oo buubayso haddii lagu tusiyo inta saana laga yeela inta saana laga yeela kana inta laga kici duro haa saan le masaaya leedahay bani aadanka wax walba ogyahin in loo sheegay u baahan yihiin marka dadkeenni waxa uu sheegno ilaahayna garabkaani ha galo dad isjecel oo qalbigooda isku furan allah naga dhigo waddankana allah noo toosiyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda caawa nasiib baan u yeelanay inuu xaflada nagala soo qayb galo waana casuunay waa noo yimid aad baan ugu faraxsanahay insha allah waxaan rabaa inaan ila soo dhaweeyaan xildhibaanka xamse inaan ila soo dhaweeyaan sacabka xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya xamse aad baan u mahadsantiin assalaamu calaykum waxaan rabaa marka hore inaan maxaa yiraahdaa aan u mahadceliyo dadkan soo qaban qaabiyay xafladna aad u qurux badan yaa maalinta horta intaan sheekadan gelin waxaan rabaa marka hore inaan tacazi gaar ah u diro ninka maanta naga dhintay magaalada maxaa yiraahdaa Faarax Diiriye Allah u raxmado haloo duceeyo insha allah
marka maanta xafladana u joogtaa nafsiga fursad fiican ay noqoto inaan soo qayb galo ninkan walaalkay maanta isoo sheegay inaan inay maadaan kisniga soo qayb galo marka hees aad u macaan dhageysay laakiin waxaan ka sii jeclaan inaan dhageysto heesaskii oo xurnimada in laga qaado meeshan amaanta aan ka rajaynaa qadar iyo jamaacad kale inay ka qaadaan marka marba hadalkeena aan ku dheereeyo waxaan sheegilaa dadka odayaasha hore wax kasta ay sheegeen marka prima luulyo mise kowda luulyo aad u taqaanaan waa maalin aada u taariikh dheer alxamdulilah marka qaarkood waxaan is lahaa aada u nasiib badan tahay sababta aniga waxaan ahay iyo dad yar meeshaan joogo generationka joogay waagii gobonnimada la qaadanayay waa soo arkay xurnimada macaankeed iyo dadka u soo halgameen maxaliya dhalinyartaas oo maxaal yiraahdaa u soo halgameen naftooda usoo horeysa ay ku helaan maxaliya xurnimadan xurnimadan lagu mahelin maxaal yiraahdaa grants lagu meelin dadaa usoo dhinteen dadaa usoo halgameen marka macno dara insha allah ilma dhalinyartaasi arkaysa usoo halgameen meen dad oo jaamacad tageen kan ugu u sareey wuxuu watay elementary wuxuu watay maxaal yiraahdaa u gaaray middle school wax gaara male laakiin waxa ay dad isjecel soomaali mideysan oo hal hadaf lahaayeen oo dowladu waaweyn la dagaalameen xurnimadan keenay maanta aan ku magsanahay alxamdulillah waxaan kaloo rabaa marka hore inaan la hadlo dhalinyarta meeshaan fadhido aniga muddo badan ayaan waddankan joogay 20 sano waxaan kasoo shaqeeyay maxaliya wasaaradda waxbarashada muhiimadda waxbarashada arwaa inaan ii sheego focuska xoogga saara waxbarashada ilaa heerka dhalinyar badan aan arkay high school markay shahaadada ay qaataan waxay u ordaan maxaliyada warshadaha inay ka shaqeeyaan marka waxaan ii sheegayaa pay check aad ka qaadataan inaku adigu diploma high school wadato wuxuu anfacayaa bal waxbarashada xoogga la saaro waxa la barto waxbarashada wax lagu gaaraa waddankan ay joogtaan shahaado ka weyn ayaa ka lacag badan marka lacag aad Amazon iyo meelahaas aad qaadanaysaan toban jibaar ay heli kartaan waxa la barto ala dadaalo waan idu ceyneyna waddanka loo soo duceeyo ma fahamtay wa calaykum salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Masha Allah xildhibaanka aad buu mahadsan yahay runtii waxa muhiim uu ka hadlay insha Allah bal waxa rabaa in aan kalimadeen aan siiyo Sheikh Hassan soo dhawow dad badan baa iga horeeyay oo ka hadlay kowda luulyo waxay maartay muxuu aha taariikh badan bay sheegeen waqtigu ay yar ku laaban mahayo taariikhda ay sheegeen waana ka wada dhareegsan tihiin laakiin waxaan rabaa in aan cabiro kowda luulyo waxaynu tahay farax aynu cabireyna inaga oo dhan waxay inoo tahay maalin aynu ka guuray isticmaar cad oo ahaa talyaani iyo ingiliish aan ka guuray oon u guuray soomaali dowladeed aan u guuray kowda luulyo waxay ahayd maalin aan ka guuray qoys qoys iyo qabiil qabiil oon u guuray nation ayaa ahayd nation baan uga guuray oo markaanu ahay nin waliba meel uu koox kooxa uu ahaa ayaa waxaan noqonay ummad keliya oo nidaam leh madax leh oo isdooran karta oo wax noqon karta kowda luulyo waxay ahayd maalin aan ka guuray local aan ka guurayo aan u guuray maaragtay muxuu ahaa aan u guuray international aan u guuray waxaanu yeelanay qaramada midow baan tagnay UN taanu ka qayb galnay New York baynu tagnay waxaanu noqonay dad matalaya calankan buluuga ayaa yaa babaday United Nations ka New York ayaa babaday marka kowda luulyo macnaheedu iskama dhahayn inay kowda luulyo tahay waa wujuud ama jiritaan ummadeed waaye taasi aanu cabbiraynaa mooyeena ma aha inaan dhahno kowda luulyo aanu cabbiraynaa keliya ma aha ummad soomaaliyeed oo wada kalar keliya luqad keliya ayaa waxay ku midowday dowladnimo inay hoggaan ku midowday markaynu sidaa ahayn 9 sano oo rayad ah iyo 20 sano oo nidaam regime military ah
aynu intaasi aynu ku soconnay waxaa imaatay muxuu ahaa 72 ama 25 sano kolba intaa ku tirisaba oo maaragtay muxuu ahaa civil war ah oo dowlad la'aan ah ayaynu galay. Nasiib wanaag hadda waxay noo dhalatay sida nimankii iga horreeyay ay sheegeen ama fanaaniinta heesaha u qaadeen dowlad aan ku faraxsannahay, ku faraxsannahay baarlamaankeeda, ku faraxsannahay madaxweynaheeda, ku faraxsannahay ra'iisawaraheeda, dadkeeda maaragtay muxuu ahaa labada dhinacba aanu ku faraxsannahay inay shaqaynayaan ayaa noo dhalatay. Waxaanu leenahay amal iyo maaragtay diilo taa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan uga gudubno mugdigii aan ku jiray ee intii maaragtay muxuu ahaa 25 ama 26 sano aan ku jiray inaan uga gudno iftiin. Marka iftiinkaasi ilaahay noo calfo. Intaasu maan dhihi lahaa inaan ila qaybsado. Waa billaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u yeero 2 daqiiqo inaan u yeero Cabdisamad Shuutaale oo aad taqaanaan ila soo dhaweeya sacabka igula soo dhaweeya Cabdisamad Shuutaale. Legend Shuuto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalaha weydiinaya kulligiina, ma dadka dalka u baahan mise dalka dadka u baahan? Maxaana dhibaaya marka? Laba kelmadood ayaan dhahaya, laakiin labadan kelmadood waxay igu dhaliyeen wiil 15 sano jira. Anu hal sano iga yaryahay. Marka run ahaantii markaan wax badan ka fikiray, waqti badan ay igu qaadatay, laakiin waa qof walba wuxuu u baahan yahay isaga inuu ka fikiro. Ma ahan weynaan yaraan, laakiin waa caqli iyo dadaal iyo dalkaaga waxa u leedahay. One second. Hooyadaa beer ku basaasay meel baanu dabel bidayso, biyo lahayno bidhan muuqan baad jiriin bay ku baroratay, adiguna kibir baad la huruda dharag badaataad la boodbooda, boqol badaanayso bidaar leh baa ku been sheegto ku badashay, boqol rijaal baa loo baruuran bil dhalata laga buraystay, ruxba baladkii barbar jeexay boqor rimiyo kursi biilan, ninkii bogaa saray uu u baaba'ay walaalkii bukowkii ka bayro, badda waxaa jira naga wada bad adiguna beeg haddaad barato bambadiyo qaraxana ka bixi mayne hal qoys baynune aynu isbahaysanne kaalay aniga ii kaalay, haddii aan beerta la beerin runtii badar ku bixi maayo, dadku baahi bay u baqtinayaan bogtana barkana bogsan mayso, boqorka ilaah kama baqayaan baadiyo bisin kama qabotaan, maskiin boo hayana uma beegayaan berri iyo maanta kala xisaabad, haddaan buuboon balal yeesho walaalkay ibaana kabayro, xisaabadana ay dambayso boqorka ilaah baan ka baqaya, hal qoys baynune aynu isbahaysanne kaalay aniga ii kaalay. Ogow calankan kulligeen waa naga dhexeeya. All of us take responsibility. Thank you. Shuutaale waa mahadsan yahay. Dhalinyaradu way daaleen, waa u jeedaa caawa la baashaalaya habboodinina odayaashu hadda way dhamaan, laba qof saddex qof baa dhimaan, marka hala dulqaato ilaa waagu ka beriyo waa la baashaalaya insha allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero maadaama raggii caawa dhan ay hadlayeen dumarka, baan rabaa inaan maamo ka mid a u waco
maamo maryan waa wada taqaanaan sacabkan igula soo dhaweeyo maamo maryan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dhallinyarada dadka waaweyn kulligiin waa idiin salaamay haween wanaagsan haween wanaagsan kadib waxaa idin weydiinayaa xurnimada iyo kowda luulyo waxay tahay dhallinyarada ma isweydiisay koobda luulyo waxay ku dhalatay markii raggeenni iyo gabdhaheenni dhiiqada lagu maray roobka markuu doo markii uu webiga fataho uu talyaaniga soo qaada dhulka dhiga jarajarana ka dhigto ma maqasheen koobda luulyo waxay u dhalatay markii raggeenna iyo gabdhaheenna la kaxaysto la geeyo jidadka lagu dhisto dhulka kadibna aan la siinin cunto fiidka fiid la siiyo xabad rooti qalalay iyo galaas biyaah koobda luulyo waxay u dhalatay markii soomaalida loo qaybsaday shan qaybood markay reer galbeedka ku khasaareen oo ku hoobteen dagaalweynihii labaad ee adduunka waxay doorbideen in soomaalida iyo afrikaba inay qaybsadaan weliba ayagoo siyaasadooda ku maldahay oo ku daray si mar dambe afrika dagaal kale ugu dhaco taas oo ay keentay in bar aan leenahay la siiyo kenya nfd soomaali wooy kenya annakaa leh kenya maanta nama damacdeen haddii aan dhulkaas naga siin soomaali galbeed etoobiya jigjiga annakaa leh ilaa iyo qabri dahare soomaali jabuuti annakaa leh faransiiska qaatay annakaa leh gobollada waqooyi galbeed annakaa iska leh ingiriis baa qaatay koonfurna waxaa gumaysay talyaani soomaalida diyaarad waa lagu rusheeyey xabad waa lagu dhuftay waxay ku dagaalantay dhagax seef fallaar ay ku dagaalantay dadka xamar jooga jirtaalada dhagax tuur way arkeen dhagax tuur maxamed soomaali iyo maxamuud xarbiba waa la dhihi jiray waa marka xaaw cusmaan taako ay fallaarta ku dhacayso waxay ugu dhacday dhagaxa la tuuraayay talyaani dhallinyaradaan la hadlaynaa annakaya dhallinyarada maanta maxaa u yaalla gobonimadii saas lagu keenay ee cabdulaahi ciise lagu xujeeyey la yidhi maxaan ku idhaahdaa haddii xurnimo aad rabtaan oo xurnimo la idin siinaayo calan keensada isla habeenkii ilaahay ku riday in shanta gees ee xidigta ah shanta soomaali uu ku qeexo cirkana inuu egyahay kalarkiisa inuu ku qeexo ilaahayna ku guuleeyey maxaa keenay in hadda annaka mar dhow afar sano kabacdi waxaan rajaynayay in soomaalida dib loo gumaysan lahaa sababtoo ah ilaaha ka soo gaaray yaa lala dagaalamaayay dadka isqarxinaya yay la dagaalamaayeen nin shisheeye lama dagaalamayn hooyo ninkeedii aana qabin loo dilay baa waxa lagu dilaayay iyadoo yaayo gadanayso agoontana korinayso waa la qarxinaya ardaygii labaatan jirka ahaa ee jaamacadda dhammeeyey waa la qarxinaaya culammadii waa la qarxinaaya dad shisheeyena waddanka waa joogeen wax la weydiinaya ma leh amisontan iyo ha ku xisaabtanima dad caddaanaa waddanka joogeen nin wax weydiinaya male malaayiguu qaadanaaya wuxuu qaadanaya ee wax kastoo macdan oo waddanka ku jira wax saa u dhuganaaya ma jirto waxaana keenay dadka waa iibsan yihiin waana iibsanaayeen haddaa roob noo da-ay idinka maxaanii yaalla maxaa qaban lahaydeen kooligiina waxaa la idinka rabaa inaad askari noqotaan askari ma aha kan qoriga qaadanayo askari waa kan walaalkiisa
la socdo wuxuu sameynayo askari waa kan og wuxuu wadanka u yahay wadannimo ku jirto askari waa kan og maxaa ku iraadaa wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii qalada qofka kale uu sameynayo ka celiya waxaa la idinka rabaa wadankii in dib loo dhiso wadankii in la maalgeliyo wadankii dadaa biyaha waxay ka samaystaan biyihii musqulaha dib u sifaystaan dhadaday aruursadaan badday macaystaan annakana raxmaddii ilaahayaa naga beerdarooda waa inaad kulligiin wadani noqotiin waa inaad dhulkiina beeratiin waa inaad walaalkiin qaldan qabsataan una sheegtaan inuu qalad ku jiro warqadaha loo soo liqay xurnimada wax walbaa loo soo sameeyey kolayaa loo soo koray marka inaad balooni ka dhigatiin ma aha inaad xataa ka taariibtiin ama waddan shisheeye inaad dhistiin ma aha waddankiina waa inaad dib ugu noqotiin wixii la idiin sheegi lahaa waa lanii sheegay dhagax ma tihiin fanaaniintaa warka dhammaystay dadku waaweynaa warka dhammeeyey waa inaa waddankiina dhistiin wax u quurtiin badda beeraha ciidanka kuli aad taakulaysiin dadku saddex noocu dadku u taakuleeya af adin iyo itaal afka waa inaa wixii qaldan iyo wixii ku habboon aad samaysaa itaal waa xoogaaga beydka ama iskoolka ama masaajidka aad maanta dhisto berito ilmahaagaa ka faa'iidaysanay adinna waxa waaye af iyo adin iyo itaal maheno itaalkana waxa waaye wixii tabartaada ah oo aad bixin karto waa inaad bixisaa intaasba waa in mid la nigeelaa haddii middaas la niigo waayo waddankeena dib u noqonayaa kenyaat wuxuu leeyahay badda kenyaa leeyahay itoobiya waxay leedahay wixii deeqo iyo wixii kaalmo loo soo wado halii keeno soomaaliyana faraqay hoorsanaysaa maxaan isku raacsannahay oo aan samaynaa adduunyada waa hal dambiil oo dhagaal laga wado kayre iyo farmaajo keligood ma wadi karaan haddaada idinka la wadin soomaaliya xidig afar gees leh ma la arkay shan geesoo ma laha ma kala qaadanno tusaale waxaa idinku filan turaam wuxuu yidhi soomaali ma arki karo soomaali qabiil hebel ha iga baxo ma dhihi marka israaca midooba ashhaadada ku midooba wixii qaldan diinteena ma dhigayso in annaka aan isdilno iskaba daa walaal la dilee dib iskugu noqdo walaalkiin qaldanna qabsada haddii indha wax xun arkaayo waa dhacaane ninka qaldan haddii aad fiirsato wixii la qarsado waa ku qarsadaan idinka idin qarxinaya iska jira intaasaan uga baxay maamada aad bay u mahadsan tahay intaana u yeerin fanaanka Khadar Kambala waxaan rabaa inaa idiin sheego caawo dhan kolba waa taariikhda waa laga hadlahayay yaa u soo diriray maantay kooda luuliya aan maanta ku naaloonayno yaa waa dhallinyaradii u soo dhimatay haddii dhowr qof aan ka sheego qofkii ugu horreeyey oo dhallinyaradaas ka mid ahaa oo asaasay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sakhaawuddiin runtii wuxuu dhashay 1919kii 24 jir buu ahaa intiina waxaa laga yaabaa inaad ka wada weyntihiin waqhtigaas ninkaasu maaratay xorriyadda u dagaalamayay annagana waxaana la ka rabaa haddaan dhallinyaro nahay inaan dalkeenna iyo diinteenna iyo waddankeennaba aan u dhimannaba waxaa kaloo ku xigay maxamed xirsi nuur baa ku xigay asagana wuxuu ahaa 28 jir buu ahaa waqhtigaas waxaa kaloo asna ku xigay yaasiin xasan cusmaan baa ku xigay waa badan yihiin 13 waaye kama gaarsiin karo waqhtigaa ugu yar marka inaan mar walba wax xasuusano oo aan dabcan aan taariikhdooda baranno aad bay muhiim u tahay waxaan rabaa insha allah barnaamijkii ayaa noo socon kara waqtigiisana waa gabagabo waxaan rabaa inaan u yeero Khadar Kambala oo fanaan caan ah oo aqaanaan oo reer Luuf leh hees uu leeyahay kaahin khayr hees uu leeyahay abwaanka ayaa ku luuqaynaya Khadar Kambala dhegeyso wacan wada dhegeysano sacabka soo dhawaya
maanso kooban oo aan ugu tala galay inaan idinkala qayb qaato munaasabadda intaan maansada ugu galin waxaan rabaa inaan wax yar idin la wadaago aan ka iraahdo habeenkana isugu imaateen ee qiimaha badan horta in badan waa la xusay kooda luuliyo markastana waa la dhigaa oo waan isugu nimaanaa laakiin wax micna ah oo kale oo ay soo kordhisay ma jirto xaqiiqatan habeen sidaan u dheereyn anigoo social media firfirinaya qaasna qaybta Facebook ayaa nin dhalinyaro ah wuxuu soo qoray hadal markii aniga isameeyay hadalka wuxuu u dhignay Soomaaliya dhowr iyo konton sano oo ay madax banaan tahay madax banaanideedaas wax faa'iido uma soo korin maxaa yeelay weli ma jirto xitaa baaskiil ayadu ay leedahay soo saartay iska daa wax kale taa hadalkaas aniga wuu isameeyay waxaan isku dayay inaan wax ka iraahdo oo aan maansa ka sameeyo balse nasib darro maansa caaw halka in kula wadaagi karo balse mid kale ayaa idin kula wadaagaya maansa waxa la yiraahdo magacyada Danguud waxa curiyay 2016kii waxa ay ka hadlaysaa suguud bulsho markay doonayso inay wax qabsato wadadii iyo jidka ay u marin lahayd horumarka ay doonayso inay higsato ama ay gaarto markan foolka duubto dulka xira afkana dado indhahana dabooshoon duuduuba xaashida qalinkana dul saare aan daayo suugan eendayo dadkaygii dunjigeeda Soomaal daldalo la gaariyo dayaceeda fiisha ilmo daanka qoysa ilaa waadirkayge qalbigay dikaamo dabqashada dareemo jirkay ugu dibaxshe inkastoo dadkaygo maqalkiiba daarsamay hawraarta deel iyo wacdi laga madaalo afku hadal madaaye ee gadan digniin iyo in yaro dardaarana doktor baldaalac dar waxa la wada cabi ceel dawli loo ridi duunyana ka wadaxda geel laga dareersha dhaqatada dagaashiyo kolka laba dagaashani isu soo durkaan oo danta wada gorfayse midintuu dibnaha fura doodsiiyo kii kale isku downa qaadaan dabadeed heshiyaan waxaa darar la maala dambar dhiil ku shubata doog iyo cagaar iyo dhalatada la daaqaa doogataa xareedana miradii hana gurataa dhallinyaradu duuftaa wiilisiqada doona durbaanada garaacaan gaafkana diryaanshaan dhaantada daneeyaan haasaawo doontaan marka ay daruuruhu cirka wada dadaan ee sii daysa saymee dirir ceelka geeyi iyo xayskuba da'aan ee dirto mirtu ay daroortee ku dartee bariisadu onkadkuna diryaameen
أنكت كنا دريا ما هي لا عنك الدبا دعه بل يلا الدبا شيو دات كينا وادقو وها قيس كدا هادي دي بدن الدوك تعال ما نه دكيا ذهب نلاش نقطة وها رال هذا وبدي له بير ما كهرتان دوينو داريس كنا تعلان مرك الله بدبا اللي هي دن ترير كفير شان ديب قدا على إيجان أيضون لك لا ديدن مده دو درين قبض دتيا مد كيكلي أنت سوى إسكا أن تسألوين صغاتي دلع ذيدو حيتها دباغ ذي حشي ضاد إياه هذا الكيد درين كيا أراه ذي دلع ذي ذو ويرها سربيت عن دبولية دلعي ذا سكر دهن وحنا بدنا لا يهاي إنجر إنجر كرت كدا لعيب ما نقابنا دول عيو كمال هند الشيء كذا وتشد ذو مد يخين قنت أنا ودا ذو دش حب كيالي وقعد دير كواحد ودور تميده ما شاء الله waxay dawladda la taadarna uu hagaaga dadna uu midooba daqaradu biskoodaan dadku wada sinaadaan duruufuhu ilaadaan digashadu dhamaata dakanadu istaagtaa qabyaaladina durugta isfaquuq la duugaa sadbursiga la diida darbi jiif wax yeeshaan naafadu daryeel iyo dawl loo helooda hooyadu dabiib iyo kalgacayl dareenta ubad kuna daruus iyo doonashada tacliinta iyo dugsiyada la geeyaa dihniya wax barashada dariiq iyadu dhisnaadaan daaruhu wacnaadaan danta guud hal noqota marka dawlad qaanuun xeer iyo dastuurkee dadku wada daneeyaan marka diinta lagu dhaqay daris iyo xigaalin magaceeda lagu duubay marka darajo ay tahay dalacaad ayaa mudan anna deelka maansada waxaan dood ku soo xiray aan sinaanta doonay marka hore isdarajeyn dihnigo midoobiyo danta wada jirkeed iyo isku duubni nagu wada My name is called Somalia. Today is all about the blue and white star. Rise it up, let it be heard. Oh Somalia, how long will you fight and kill my peoples, letting their blood run on the side, decorating the earth? I look at other lands, I see you on the side. Why are you alone? Somalia, Somalia, I know you survive murder, hunger, and disease. Somalia, your heart resides, so let it decide. Fearing a little child with AK-47, imagine them bearing them before they hit 11. Mother think will she see another day, hearing gunshots if it was a celebration today. Somalia is calling, my heart is responding. Free my country Somalia han no lato may our nation be united thank you and aad bay godo ma san tahay insha Allah shukri baan kalmad siinayaa ilaahay ma shukri assalamu alaykum wa ani salaam dhamaantina waxaan rabaa tixirnaa tribal laakin waa laga hormaray and waxaan ii sheegayna in hadaan SYL and community ga inaan nahay dhalinyaro isku xariirsan waxaan rabnaa dhalinyarada Louisville Kentucky inay nala shaqeyso ay naga war hayso marka xaflad qabno marka aan dib qabno iyo markasta oo shir leenahay inay naga war hayso anagana aan la xariirno inaa community wada jirna noqno si aan u noqono Soomaali isla xariirsan oo community ah Soomaali aan noolaato wax badan ma soo jeedin kariyo ma salaam Oh,
tonight.